بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن وراكسان ساحبادا ايقا داوانا ايا تلفشن كا قرانك سوماليات يكو ايقا لسعودة مريقيدا اينا كلانا هاي براها بلشادا كسو لواد الراد راع هذا هنو كلا ايان هاو دي دين سومرين جرنا مركا جمعاها لغر ريبو وحانا هاي سوغال المعلي المحمود داو ديال هدي اللها اوو دا سلاليه وقلادنا قضبادا برامش كا عواد كا قبوين دوتان وحاكم النقدونا دقمد عبود واق قبل كا قلقدود دولت قبلات كا قلمدوك maalmihii la soo dhaafay waxaa ku sugnaa madaxweyne ku xigeenka galmudug mudane Cali Daahir Ciid halkaas ciidamo ayuu tababar ugu soo xiray muddo uu uga socday degmada Cabudwaaq waxaa jira si gaar ah abaaraha dad magaalada ay soo gelisay kuwa oo miyiga kaga soo hayaamay haraad badan dabadeed abaaraha ka jira iyo saameynta dadka reer Cabudwaaq ay ku yeelatay xaaladaha amniga iyo tababarka ciidamadaas loo soo xiray waxyaabaha looga faa'iideysan doono falaqeyn la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu hayaa oo aad kaga bogan doontaan qodobada kale ee barnaamijka wada intii uu ku jiro aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona magaalada Khartoum ee xarunta dalka Suudaan waxaa lagu qabtay munaasabad ay heshiis ku kala seexanayeen akademiyada qaamoos ee Lenin iyo shirkadda Safar International akademiyada qaamoos waa rug waxbarasho oo heer caalami ah loona diyaariyay inay bixiso casharrada hab madaleed iyo online intaba falaqeyn la xiriirta heshiiskaas iyo muhiimadda uu leeyahay ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa iyo akademiyadan macluumaad ku saabsan oo aad kaga bogan doontaane ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka raadraac marka la ku soo dhawaada barnaamijka raadraac hadii aynu ku bilaabanno qodobada hornaca aan idiin siiyay qodobka ugu horeeyana degmada Cabudwaaq ee ka tirsan gobolka Galgaduud iyo dowlad goboleedka Galmudug waxaa ku sugan madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug halkaas tababar ayuu ugu soo xiray ciidamo waxaa jira shirar kala duwan oo uu saraakiisha amniga iyo maamulka degmadaba la qaadanayay ciidamadaasi waxaa ka jiray si gaar ah degmada Cabudwaaq xaalada amni darro oo ka dhashay muqaadaraad laga soo geliyo dalka Itoobiya qaladaad rabshado badan oo ka dhasha ayaana saameeyay dadka deegaanka xaalada abaareed oo dalka ka jirana waxa ay sababeen in dad badan ay ku soo barakacaan degmadaasi Cabudwaaq haddaba si aan bal wax badan uga ogaano ahmiyadda ciidamada tababarka loo soo xiray iyo waxyaabaha looga faa'iideysan doono iyo xaaladda guud ee degmada Cabudwaaq iyo dadka ku suganba qadka telefoonka magaaladaasi caawo barnaamijka waxaa toos ugu jira nagalana qayb galaya gudoomiyaha degmadaasi Faarax Cabdulla Xasan Samadoon marka hore gudoomiye soo dhawow marka xiga maxaa ka cusub degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud waa dhowahay waana salaamanta warbaahinta qaranka iyo daadayaasha barnaamijka maxaa ka cusub degmada Cabudwaaq oo aad noo faahfaahin kartaa si guud marka loo bilaabiyo Cabudwaaq bal dadka sharaxaad ka sii walaalow Cabudwaaq waa degmo ka tirsan dalka Soomaaliya gaar ahaan stateka Galmudug maamul gobolka Galmudug waana degmada ugu weyn uguna baaxad weyn waa degmo dhacda waqooyiga gobolka Galmudug saar xuduudana u jirtaa wax dhan 20 kilometer marka Cabudwaaq waa sidaas oo magaalo soo jireen ah xadna la leh dhulka ku haya garabka dalka Itoobiya way gudoomiye madaxweyne ku xigeenka ayaa maalmihii lasoo dhaafay welina ku sugan degmada Cabudwaaq halkaasi ujeedooyinka uu soo gaaray iyo ilaa haatan waxyaabaha idin qabsoomay oo inta uu joogay aad kaga faa'iideysateen maxaad nooga sheegi kartaa haddaan ka hormaro safar madaxweyne ku xigeenka dowladda Galmudug waa Cali Daahir Ciid waa halkaan ayuu soo gaaray xilli maalin ka hor waa safarkiisuna wuxuu ahaa safaradii uu ku tegi jiray degmooyinka kale oo lamid buu ahaa waa mid ka mid a waajibaadkiisa shaqo shaduurkiisana
kulaasana waa kawareysan kartaan waxyaaba kala duwan iyo shaqooyin kala duwan uu qaban lahaa ama uu ka qaban jiray buu waaysid. Waxaa cusbaa uun in tababar uu eegan halkan lagu soo xiray oo markii u horreysay ahaa. Marka shaqal kala duwanna waanu galnay kamaamul ahaan iyo ee bulshadiisana uu la kulmayo kulamo kala duwan buu la qaadanayaa bulshadiisa. Waana waajibaad kasta shaqo qayb ka mid ah. Ma aha mar fil koowaada uu yimaado marar kala duwan buu yimid sida uu u tagayba degmooyin kala duwan. Gudoomiye, ciidamada tababarka loo soo xiray muddo intee le'eg ayuu tababarka u socday? Maxaa loo carbiyey tiradoodase maxaad nooga sheegi kartaa? Muddo bilo ah ayuu tababarka u socday intii loogu talagalay ama sida caadiga dhibowga ciidamada inta loogu xira ah ama uu socon jiray. Walaalow, marka ciidamadaas waa ciidamo gaar ah galmudug JSF ayaa la yidhaahdaa, ciidamada gaarka ee amniga galmudug ama haddaa sida kale u dhignaba daraawiish. Waana ciidamo hore state-ka uga jiray. Waase markii koowaad oo tababar noocaas oo kale ah lagu siiyo degmada caawuda. Way jiraan degmooyin kale oo iyo meelo kale oo lagu tababaray ciidamada, wayna ka shaqeeyaan oo way joogaan galmudug qeybahooda kale. Tiradooda maxaad nooga sheegi kartaa? Tiradoodu waa arrimo ciidan weeye. Hadda dufcaddii koowaad ay kale usoo xirantay, marka tababarkuna kuwatan oo hadda tababar ku jiraana waa jiraan. Yaa marka idinka caawinaya tababarka xeraha ku taala cabud waaq ciidamadu in ay ka helaan tababar ama xirfad sare loogu qaadayo aqoontooda ay lagu siiyo? Yaa maamulka galmudug iyo dowlad goboleedka galmudug gacan ka geysanaya xerooyin iyo agab ciidan in ay helaan dadka tababarka loo dhameeyey hadda? Saab, xero halkan waa ku taalaa xero sifa sharciga u jirta. Mataqaanaa ciidamada qaranka qaybtooda 21aad muddo 35aad xeradooda ku taala bisi tababara. Galmudug iyo wasaaradda amniga galmudug iyo madaxweynaha ayaa usoo bashfuday macalimiin. Macalimiintaas ayaana tababaray. Marka sidaas wey waayahay. Maadaama 24 awood qaybsiga Soomaaliya haatan lagu saleeyo, cabud waaqna tababarka lagu siinayay ciidamada hadda tababarka loo soo xiray, dadka ugu badan ee fursadan ka faa'iideysanaya waxay noqonayaan dadka deegaanka. Soo xulista ciidamadan hab noocee ayaad u marteen? Mase ku dhan yihiin dadka wada dega cabud waaq iyo deegaanada ku xeeran? Tirada ciidanka iyo tayadu? Cabud waaq waxaa degan qabaa'ilo kala duwan. Saan kuu sheegayna dufcadu waa isdaba joogaan oo mataqaanaa way qalaba marbay mataqaanaa ciidamadu way kalaba dambeeyaan. Marka habkaas iyo soo xulista way waafaqsan tahay habka awood qaybsiga beelaha. Midda kaleete, waxaan kuu sheegayaa dee ciidanka iyo soo xulistiisa iyo mataqaanaa diiwaangelintiisu waa wax kusaeya wasaaradda iyo dowlad goboleed galmudug. Marka ayagaad kala hadli karaysaan haddii la alabi. Degmada cabud waaq si gaara markaan uga hadalno, waxaa jira maanduuriyayaal kasoo gala dalka Ethiopia kuwaas oo saameeyey ama amni darro ka abuuray gudaha degmada iyo meelaha ku xeeran. Ciidamadan ma uga faa'iideysan doontaan in ay amniga qayb ka noqdaan, aadna ku joojisaan ba gaadiidka kasoo gala Ethiopia oo ay cabashada horey uga muujiyeen dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia? Mahadsantahay, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Walaalow, horta saad ogtahay, maandooriyuhu waa dilaha shaqsiga bini-aadanka, waana qayb mid ka mid a waxyaabaha sababa amni darrada. Maadaama degmadu ay ku taalo ama xuduudka u dhowdahayna, waxay soo gala baabuur aad iyo aad u fara badan oo ka timaada xadka dhinac Ethiopia. Si lamid a sida ay baabuurtaas u tagaan gaalkacyo ay u tagaan degmooyin kale, laakiin waxaan aaminsannahay inaan anagu oga badannahay socodkaas. Keliya maandooriyaha ma aha, waxaa kasoo gala ganacsi aad kale oo shidaal kamid yahay, oo kamid yahay mataqaanaa qudaar, waliba baabuurta baradada iyo waxyaabaha lamidkaa soo qaada.
sibirka oo kale. Marka safarada noocaas oo kale ah halka kasoo gelaya waxaa kusoo dhex dhuunta wuu wada maanduuriye, weliba haddaan ku cayin sida khamriga oo kale ah iyo xashiishka iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka waa meel laga soo gelayo xuduuddii oo meel laga soo gelayo dalka Soomaaliya waaye oo aada iyo aada xuduuddii ugu dhow. Waxaa marka taas sababtay in degmooyinka kale loo gudbiyo baabuur lagu kala wareejiyo ay mataqaana ay noqoto goob iyo aada iyo aada ugu nugu. Sidaa daraaddeedna mar haddii khamri uu meeshaas ka jiro iyo wax lamid a, waxaa badanaya qarawaasaha ayaa badanaya. Ciidamada marka ayadoo ciidamo Soomaaliyeeda ciidamadii mataqaanaa dowladda degmada oo gaarka ah waxaa looga faa'iideysan doonaa amniga umada Soomaaliyeed, amniga dowlad goboleedka iyo kan caabuba intaba waanu sheegnay oo dee waxa ay ka hortegi doonaan khamrigaasi oo waxa lamidka ayaa iyo wax kale amni darada saameeya oo dhan ama amni darada keena oo dhan ayay abiilaha kusumugada ka hortegi doonaan. Waayahay ilaa iyo haatan khasaarooyin amni darro oo ka dhashay oo saameeyey dadka cabud waaq, maxaad nooga tilmaami kartaa muqaadaraadka laga soo geliya dalka Itoobiya ee gaadiidka lagu soo daabulayo oo aad u xusul duubantiin in aad joojisaan ama ka hortagtaan? Way sabab tahay, way badan tahay, kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Waxaa jiraya xataa xiliyo hadda la soo dhaafay dilal ka dhacay oo taasu sababtay kuwo mataqaanaa dilalkaas loo qisaasay ayaa jira. Marka haddii hadda aan ku dhawaatirinayaa waa aada u badan yihiin, waana waxa nagu sababay ama nagu keenay inaan aan waxyaabaha taarikhka noo ah ay kamid noqoto arrintaas joojinteeda. Waxaad ogaataa arrintaasu ama khamrigaas daaya ma ahan keliya tacawadaab inaan ka joojinayno, xitaa waxaan kuu sheegi karaa in meelo kale loo sii gudbiyo oo degmooyinka loo sii qaado. Sidaa daraaddeedna waxay lamid tahay inaan anagu sugayno oo diyaarnahay, ciidamadnu u diyaarsan yihiin, annagoo kaashanayna booliiska, ciidamada mataqaanaa kala duwan, misa milatari wixii ka jooga, ciidamada noocaas oo kale ah, ciidamada stateka, annagoo kaashanayna si isku dhafa inaan mataqaanaa arrintaas joojino, aanan difaacayno sharafka iyo amniga degmooyinka kale maadaama khamriga ugu sii gudbayso. Waayahay maxaa ka jira in habeenkii degmada Cabud Waaq dad maandooriyahaas isticmaala ay amni darro badan iyo rabshado ka abuuraan, xabaduhu iska socdaan magaalada qeybaheeda kala duwan, saameyn dadka ay ku yeelatay, taas xataa ay sii sababtay in habeenkii dhacu uu farabato gudaha Cabud Waaq? Maandooriyuhu sidiisa wax la qarinayo weeye, waa wax mataqaanaa kontrobana, waa la xalayaa sida caadigaana tuug oo dhan iyo mid dhibaatooda dhan haneenkiibay adeegtaan. Marka taa ayada ah meel walbo marka laga isticmaalayo waxaad ogaanaysaa haneenkii waa la isticmaalaya. Maalinka dadku intay joogaan lamana kala gudbiyo, inta maalinta ishu wax qabanaysaan lama kala gato, iskumana soo baxaan kuwaas maandooriyaha marka ka ganacsanaya ama isticmaalaya. Maadaama marka haneenkii ay soo gelayso meelo ka baxsan magaalada ama gudaheeda ah, marka la seexdo in wax lagu kala xado ama kamigaas looga kala dhunto oo waxa iska dhaca, marka sidaas ayay haneenkii qaas usii tahay. Annaguna dee waabataan sheegnayo ciidamada haneen iyo maalinba waxay u taaganyihiin amniga sugitaanka degmada, insha allah waan la dagaalamayna cadaalad. Ilaa iyo hadda ma jiraa wax howlgal ah kusoo qabateen haddii ahaan lahaayeen gaadiidka maandooriyaha lagu soo geliyo iyo dadka iyagu magaalada amni darrada ka abuuraya, sida dhaci moobeeladaas oo bataa la leeyahay, dilalkii caadi iska noqday? Maxaad kaga jawaabaysaa in aad howlgalkiinu idinku gaabis ka samayseen? Waxaa waaye horta saaad ogtahay walaalow, maamulkan muddo kooban ayuu joogaa oo magacaaban yahay oo bil ah. Xilligii naga horreysay ama maamulkan maamul ka horreeyay ama bilo ka horba waxaa la dhihi karaa wixii jiray oo amni darradaas ay kamid ahaayeen waxaa lagu soo qabtay maandooriye badan, waa lagu guray, waa lagu burburiyey, dad baa loo maxakamadeeyey ama hadaan sida kale kugu dhiga loo xiray.
marka annaguna hawshaas sidoo soo ahayn baanu qaybteena ka geli doonaa kana qaban doonaa. Marka sidaas weye waayahay xagga abaaraha, haddii aan u boqolno, Soomaaliya guud ahaan waxaa saameeyey abaaro dad iyo duunyaba halakeeyey. Reer Cabuud waa aqbal ka waran, waxaa la leeyahay dad badan oo miyiga kasoo barakacay ayaa magaalada soo buuxdhaafiyey. Ma jiraan xerooyin aad haatan dadka ay uga hortagaysaan baahiyahooda gaarka ah iyo wixii ay kala yimaadeen meelihii miyiga ahaa ee ay xoolaha ku waayeen? Waa su-aal aad iyo aada u fiican, munaasabna aada u ah. Waxaa dhacday abaarta horta mar koowaad caabuda waxay mar koowaad kala siman tahay degmooyinka ama gobollada kale ee Soomaaliyeed. Abaartaasi marka dadka wada haysaa waa mid sima ah. Waxaa annaga noo dheerayd magaalada caabuda nawaaxigeeda ama gobolka Galgaduud waqooyigiisa waxaa ka dhacay roob ayaa ka da-ay xilligii roobaadkii, xilli kooban ayuu da-ay, roobkaasna magaalooyin kale uma banayn. Waxaa dhacday marka dadka yimid gobollada kala duwan oo kasoo hayaamay oo u badan reer Guuraa, sida mataqaanaa gobolka qeybo ka mid a Galgaduud, Mudug, Lugaal iyo Ismaamulka Soomaaliya Itoobiya dadka soo barakacay inay usoo barakacaan caabuda. Bulshada caabuda ayagoo culumo ururada bulshada iyo dhammaan bulshada qeybaha bulshada dhan iskaashanaya ee maamulka waxaa loogu fidiyey gurmad xilli hadda sii horreysay oo soo guuritaanku uu aada u bannaa. Waxaa laga wargeeyey raashimo, waxaa laga wargeeyey biyo, waa lasoo dhaweeyey dadka caawa oo caan ku ah mataqaanaa soo dhaweynta dadka walaalahooda. Waxaa dhacday inay xeryihii dadkii reer Guuraaga reerka reer Guuraaga soo degay ay uga guuraan xeradii ama la dabadistaan oo ay dhahaan soo dhow kusoo dhaweeyaan haanti biyaha ay ku dhaansan jireen inay waxa weeye ayaga siiyaan kartidii biyaha ay ku dhaansan jireen gaadiidka ayaga u hibeeyaan. Waxyaabahaas oo dhan baa dhacay. Dadkii soo guuray oo si oo ilaanta soo barakacay sidiibay u degan yihiin, sidiibay loo soo dhaweeyay ilaa hadda u joogaan. Xeryaha magaalada cawda ku yaalla barakacayaasha ah ma waas in badan baa soo degtay. Waxaa xataa intaas kasii horreysay dagaaladii ka dhacay qubatooyinka dagaal oo faraha bannaa oo ka dhacay ismaamulka Soomaaliya Itoobiya, sidiba oromada dagaalkeedii iyo dagaalka Soomaaliya oromada ka dhexeeyey dad badanaa soo barakacay oo halkan joogo ilaa hadda xadee kule oo shaboodyaka badan ay faqarta u n s r iyo hay-adaha gargaarka waayahay. Waa jiraan abaarahaas hadda culays fara badanay leeyihiin, biyo la-aan fara badan oo dadku waa soo wajaheen. Maalinka waxaa noo yimaada riboot dumiska kasii culus yahay, waana ku baaqnay in badan in hay-adaha gargaarku ay soo gaaraan iyo dowladda Soomaaliya insha allah. Waayahay, marka iyo ilaa haatan dadaallo dadkaasi aad ku garab istaagaysaan ma samaysan ka maamul ahaan, biyo dhaamin ayay dadku u baahan yihiin, cunooyin in laga caawiyo, dadka loo dhex galo, dadka reer Cabuud waa abaabul dhexdooda ah laga dhex sameeyey u baahan yihiin ka hor intii aan hay-adaha quseeya iyo aysan hawshoodu ilaalin iyo dowladda federaalka ah oo dadaal ugu jirta sidii dadka abaaruhu ay saameeyeen gurmad ay u heli lahaayeen? Badanaa magaaladan hadda aan ku caabuba magaalo waxa weeye aada ugu tiirsan xoolaha, ku tiirsan ganacsigeeda xoolaha ku tiirsan, ayada ku tiirsan sida ummadda Soomaaliyeed inteeda badan ay ugu tiirsan yihiin xoolaha. Marka abaar dhacdo waxaa timaada abaartaas waxaa dee xoolihii ayaa ku baaba-aya, biyo la-aan baa ku dhacaysa, daaq la-aan way ku dhacaysa. Halkaas waxaa yaraanaya iibkii xoolaha meeshu ka baxayaa oo xoolo la iibsanaya oo lasuuq geynayaa ma jirayaan. Markii taas hoos u dhacdana waxaa hoos si dhacaya ganacsigii ayaa hoos u dhacaya, dhaqaalihii degmadii si dib usii saameynaysaa iyo ummadii kale oo ka faa'idaysan lah. Taa marka marka dhacdo waxaa yaraanaya mataqaanaa wixii lagu caawin lahaa ama ganacsatada laga qaadi lahaa ama ummadda laga qaadi lahay way yaraanaysaa. Laakiin middan kuu sheegayaayo caabuda awal nabay u durmisay
haddana diyaar baan unahay kamaamul ahaan ise bulsho ahaanba inaan u gudnino wayna dhacdaayo maalin walba iscaawintaas iyo isugudnashaas waa dhacdaa. Laakiin waxay ogaataa soomaalidu waxaa ku maamaadaa malaal meeshu yaalbu ka miismaa. Waa dadaalaynaa, horena waa u dadaalnay, haddana dadaalkeen waama yara bulsho abaabulan waa jirtaa arrintaas abaabulan oo hadda ka hor maamulka guddi buu qabtay arrintaas u qabtay. Marka waana la shaqaynayaa tabartu meeshana dhigtaba waxa weeye waa dadaalaynaa insha allah. Gudoomiye, dadkaas barakacayaasha ama kusoo barakacay magaalada gudaheeda Cabudwaaq ayaan si gaar uga hadlaynay, maxaad kaga jawaabteen waxaa la leeyahay xaaladaha amni darre ee magaalada gudaheeda ka jira ayaa saameeyey oo xero ay kusoo barakaceen dadkaas ayaa nin lagu dilay, see u xaliseen dilkaasi dadkaasi usoo hayaamay magaalada meesha aad kusoo dhaweeseen lagu dhex dilay? Horta ummadda Soomaaliyeed dib fara badan oo soo jireena ayaa dhex yaalay. Qabaa-illadii deriska ahaa oo mataqaanaa degmada Cabudwaaq nawaaxigeeda deganaa meesha hadda naqjiro waa isugu soo dhawaanayaan. Ninkaas tusaal ahaan dilkiisu wuu jiray meel wuxuu ka dhacay magaalada ka baxsan. Waxa weeye dadkii mataqaanaa dibkaas geysteyna odayaashoodii iyo odayaashii guurta ee degmada oo ugaasku iyo ugaaskii oo hogaaminaya arrintaas iyo maamulka degmada waa laga hadlay, waa laga tacseeyey. Reerkii iyo ummadii iyo dadkii uu ka tegay waxa weye waa loo tacseeyey. Arrintaas waxaa loo yaqaan waxay shakoorsan baa usoo yeeday mid ardaala ama kuwa ardaalinaha sameeyey, waxayna kan lamid tahay meelaha dhibaatooyinka badan oo ummadda Soomaalida ay isku hayaan bay kamid tahay. Arrintaas marka saasay ahayd xalna waa laga gaaray oo daalihii dhibkaas kala gaaray xal ayay ka gaareen. Taas maysa saameyn marka waxa weeye dadkii kusoo barakacay halkan maysa saameyn, maxaa yeelay waxa weeye wax dadku u sameeyayna ma ahayn, wax mataqaanaa dad ku tashanayna ma ahayn. Waxaa ogaanaysaa reerka deriska oo reerkaasu ama la deganaa ama la noolaa sidii ayay mataqaanaa ula degan yihiin ula nool yihiin isula darasaysanayaan. Marka taas waxa weeye sidaasay ahayd, waana laga xaltamay oo xalkeeda odayaashii mataqaanaa ay kusaysay arrintan isku soo dhaweeyeen kamaamul ahaan iyo ka guuri degma ahaan iyo ugaasku hawshaas hogaaminaya iyo dhaqanka insha allah. Aanooyin qabiil ayaa inta badan weli Soomaalida dhexdeeda dhibaatooyinku ka dhashaan ama ay saameysaa dadka reer miyiga ah ee rooguuraaga ah oo colaado aanooyin qabiil salka ku haya ayay dadku goobaha cunooyinka ama roobka ka da-aan ay ka dhashaan. In deegaanada degmada ku xeeran dadka wada dega iyo degmooyinka deriska la ahba dadka wada dega aad ka wada hadashaan ama ka fariisataan in dib loo dhigo xaaladaha aanooyinka ah, dadkana laisu soo dhaweeyo lana abuuro in dadku ay hadba dhan xaaladada hadda abaaraha oo kale taagan oo dadku hadba dhinacay u soconayaane dadkaasi rabshadaha ka dhex abuurayo meesha laga saaro, maxaa qorshahood ka samayseen ama dadaalnaa? Qorshaha laga sameeyey waxay ahayd arrimaha noocaas oo kale wacyigelin badan baa laga sameeyey. Waxaan safaro kooban u galnay aaga macnaha aan markaas u balanayn dadkaas soo guuray muddo hadda sii horreysay oo aan dhihi karo bilo ka horda ahay iyo waagiidii soo guurtaan cusbaada. Waxaa halkaan noogu yimid oon qaabilnay maamulka gobolka mudug iyo degmooyinka kala duwan sida gaalkacyo, mataqaanaa bandeelaley, galansoor, iyo maamulka gobolka mudug oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka mudug oo hogaaminaya si wada jira, maadaama dad badan ay kasoo barakaceen gobolkaas mudug, si wada jira aanu u booqanay horay. Waxaanu u samaynay dad dhalinyara iyo culimaa awdiin iyo ururada bulshada samarada haween ka kooban oo arrimahaas wacyigelinta qabta asaasiyada degmada Cabudwaaq baa ku deeyay oo looga hadlay arrinkaas idilkaa lasoo dhaweeyo wayna dhacday. Marka horena dee bulsho u diyaarsan bay ahaayeen, annaguna abaabul
intii nooga aadana waan samaynay. Waxaan ku ogaanaysaa sida aan dibad kala duwan aanse ooga dhicin. Marka laga soo talo halkan kiisa hadda aan kuu sheegay, asagana halkaasaa laga gaaray. Marka waxaa kuu soo haray aanooyinka, aanooyinku way jiraan, soomaaliduna wasku hayaan dhibaatooyin noocaasa, laakiin insha allah arrintaas in laga gudbo oo dadkaas la soo dhaweeyo walaalaha ah way dhacday, haddana way dhici doontaa haddii waxa weeye kuwa hadda horla ama ay yimaadaan ama ay usoo barakacaan insha allah. Ugu dambeyn, canshuuraha iyo qaabka degmada haatan dadka ama ganacsiyada kule ama deegaanka ku ah aad u qorsheynaysaan in dadka aad hadhow wax ugu celisaan aruurinteeda, qaab loo wajahayay ciidamo gaar oo maamulku u diyaariyey, hadday ay jiraan, maxaad faahfaahin naga siin kartaa? Sideeda dadku waxay bixiyaan baa lagu celiya. Marka laga hadlayo nidaamka canshuuraha iyo qabista barnaamijyada kala duwan, marka canshuurtaas ayadaa waxaa dowlad galmudug iyo maamulka degmadaba ugu yaala qorshe, isla markaasna ma ahan canshuurta wax madii la qaato oo jeebka lagu shubanaya ummadda ayaa dib lagu celinayaa. Waxaad ogaataa arrintan hadda abaaraha oo ugu daran, maadaama halkan loo soo barakacay barakac badan, dad badan ay usoo barakaceen, maadaama waxa weeye ummad badan ay ku nooshay marka horena degmo aad iyo aad u baaxad weyn ay ahayd oo mataqaanaa xuduud maalale maamul ismaamulka soomaalida ethiopia, waxaad ka yaala arrintaas in dadku wixii ay bixiyaan insha allah ayaga dib loogu celiyo, loogu diyodaamiyo, loo gurmado ummadda, ayna dhaafin ummadda xoolihii iyo wixii ayagu mataqaanaa ay ku noolaayeen. Markii laga soo tago ciidan magu samayseen ciidanka sideeda nidaamka, marka laga hadlayo canshuuraha ciidamo gaar ayaa jira, ciidamadaasna horeyna waa u joogeen, haddana insha allah waa la kordhin doonaa markii loo baahdo. Nidaamkaas marka sidaas weeye insha allah. Waa mahadsantahay gudoomiyaha degmada Cabud Waaq ayuu ahaa oo qadka telefoonka barnaamijka ugu warramayay, Faarax Cabdulla Xasan Samadoon. Aad aa u mahadsantahay gudoomiye. Barnaamijka Raadraac ayaa daawadayaal ku guda jirnaa oo aan qeybihiisii dhexe maraynaa qodobka xiga haddii aan markan soo qabto. Magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan waxaa lagu qabtay munaasabad ay heshiis ku kala seexanayeen akademiyada Qaamuus ee Lenin iyo shirkada Safar International. Qaamuus waa rug waxbarasho caalami ah loona diyaariyey in ay casharada hab madaleed iyo onlineba ku bixiso, balse aan heshiiskaasi meel ka baxsan magaalada Muqdisho oo ay xaruntooda ugu weyn ku taalo ay ku kala seexdaan shirkad gaar loo leeyahay ama dalal dariska la'a Soomaaliya ay leeyihiin, muhiimadda ay u leedahay iyo faahfaahin la xiriirta akademiyada Qaamuus si aan bal u helno heshiiskaasi Suudaan oo ay ka qayb galeen ganacsato, jaaliyadda iyo qeybaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimada oo ah Suudaan u helno. Waxaa qadka Skype-ka ku jira Tutore Cabdiraxiin Ismaaciil Cabdiraxmaan oo golaha sare ee akademiyada kamid a. Tutore, haddii aad maqasho, marka hore soo dhawow marka xiga akademiyada Qaamuus, bal faahfaahin naga sii heshiiskan aad shirkada la saxiixateen Safar International. Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo aqoonyaha Soomaaliyeed meel kasta joogaan, aad baan u salaamayaa. Haddii aan ka warramo heshiiska ka hor, Qaamuus waa akademiyad ku takhasustay casharadeena ku bixisa hab online ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan jira website hadda diyaarsan oo shaqeynayo oo meel kasta shaqeynayo. Sidoo kale akademiyada aan online ahayn casharada fasalada ku bixisa, waxaan ka ogsaaray waxay tahay in la dhiso xirfadda ardayga Soomaaliyeed iyo aqoonyaha Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Heshiiskan hadda aan saxiixanay wuxuu bees u yahay in horumarka ama khibradaha caalamka aan usoo gudbino ama aan usoo gurino waddankii aan keeno, oo ka mid ah axsaabta aan u aasaasnay marka hore akademiyada, ha noqoto dalalka caalamka oo dhan, in aan ka faa'iidaysano khibradooda, khaasatan qaybta la xiriirta waxbarashada. Marka Safarna waa shirkad ku takhasustay qeybaha ganacsiga iyo suuqgeynta iyo mashaariicda,
waxay leedahay qaybo tababar ayay leedahay, sidoo kale waxay leedahay shirkado ku takhasusay hirgelinta mashaariicda. Dhammaan shirkadahaas ayay kooban dhamaystiran ayaa waxaa mid ay shirkada tababar ha noqoto qaybta tababarada ama qaybaha kale, waa rag professional oo khibrad aad u dheer u leh maadooyinka ay bixinayaan. Waxaan u dhashay waddanka aad aad joogno ee Suudaan. Doktor Cabdiraxiin, adiga oo kaamirada gadaal uga degaya, bal akademiyada qaamuus iyo casharada yay siisaa ardayda u diiwaan gashan ama ay aruuriso heerarka kala duwan ee waxbarashada halkay ugu jiraan, bal faahfaahin naga sii qorshahan goorta aad bilowdeen iyo siduu u hirgelay. Okay, qaamuus markii aan ka hadlayno waxaan ka arkaynaa saddex qaybood. Qayb waa ardayda jaamacadaha dhiganaysa oo waddanka joogto ama waddanka dibaddiisa joogto, oo ay noqonayso inay helaan casharadii ay dhigteen iyo maadooyinkii qaadanayaan ay helaan muraajaco ama dib maadooyinkii lagu muraajaceeyo, taas oo bixinayaan macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Iyo sidoo kale qayb waxaa jirta ardayda la xiriirta oo aan ugu talagalnay ardayda in la kaabo oo free ah oo ardayda ay ku qaadanayaan ixdada casharada ku maraajicisanaya maadi kasta ay noqoto. Sidoo kale waxaa jira qayb aan ugu talagalnay shirkadaha waddanka ka jiro inay ka faa'iideystaan khibradaha caalamka aan soo noqon doono ilaahay insha allahu, hadday noqon lahayd horumarka shirkadaha iyo hadday noqon lahayd wax ku soo kordhinta shaqada shirkadaha. Taas qayb waaye. Qayb kale waxay la xiriirtaa hirgelinta mashaariic, annagoo markaas fursad u raadinayno dhalinteena iyo yareynta shaqada la'aanta waddanka ka jirta. Waxaan la soconaa ardayga markuu jaamacad uu dhameeyo inuu soo wajahayo welwel badan oo ku fakaraya suuqii shaqada, sidoo kale ardayga markuu jaamacadda imaanaya welwel badan oo ahaa maadada uu dhiganayay. Intaas oo dhan inaan ka shaakino, waxaa jira hadda barnaamijyo aan ugu talagalnay oo ah wax ka bara takhasuskaaga oo diyaar ah ardayda dib u daawan karaan haddii la himo, oo ka hadlaya ardayga intuusan takhasuska aadan muxuu u baahan yahay. Taasina waa mid ka imaaneyso jacaylka ardayga maadada uu qabo, kama imaaneyso talada ama yani in la dhahay maadadaas aad waa, laakiin rabo asaga ku jirto iyo jecel maadadaas uu jecel yahay una aaminsan yahay haloodii in uu ummadda uga faa'iideyn karo. Taasi mid waaye. Marka saddexaas qaybood ayaan ka shaqaynaa. Qayb waxaa waaye qayb ardayda la xiriirta, qaybna shirkada la xiriirta, qaybna mashaariicda ay la xiriirta, oo aan hadii ilaahi insha allahu saan sheegay khubaradeena Soomaaliyeed meel kasta ee adduunka ay ku joogaan iyo sidoo kale khubarada caalamka joogo aan ka faa'iideysanayno, waa midda bas aan uga dhignay. Marka qaamuus intaas aan kaalay. Akademiyada qaamuus laba habba sida warbixinta ku hayno waa ay ku bixisaa, hab madaleed cashare ku baxa ayaa jira marka online-ka casharada aad ku dhiibtaan laga yimaado. Hab madaleedka ilaa iyo haatan Muqdisho xaruntiinii ugu weyneed ee ku taalo iyo haatan oo Khartuum aad ku sugantihiin oo aad gaarteen meelo kaleeto oo aad xarumo ka samaynaysaan ama ka diyaarinaysaan ama arday laga diiwaangelinayo ma jiraan? Fiican way jirtaa, laakiin marka ugu horeysa hadda xoog waxaan saarnay magaalada Muqdisho iyo Khartuum oo tiim badan uu ku sugan yahay oo akademiyad ka tirsan. Taasina waxay ka saacidaysaa ardayda. Intii aan barnaamijka aan bilaabno waxaan aragnay barnaamijka inuu ku cusub yahay magaalada, sidoo kalena aad loo danaynayo ardaydana ay aad ula dhaceen, tilmaamayaan baahiyo jiray in barnaamijka uu daboolayo hadday noqon lahayd qaybta la xiriirta takhasuskooda. Laakiin qorshaha waa ugu jira bilaahi insha allahu in aan sii faafino barnaamijkeena la xiriira qaamuusa oo barada madaleed. Yahay ujeedada aasaaskiina iyo haatan tallaabooyinka aad qaadeen marka la isbarbar dhigo, ma gaarteen aad isleedahay halkii aad u socoteen ee ahaa in aad ardayda ka dhistaan waxbarashadooda ama heerarka kala duwan ee kuwa ardayda jaamacadaha ka soo baxay, shaqo abuur in aad ku hagaajisaan ama shaqooyin kale xirfado ay ku helaan in aad tilmaanteeda siisaan? Okay, marka laga hadlayo qof walba hadaf leeyahay ama taariikhda uu leeyahay, waxaan aaminsanahay hadafka inuu waqti dheer u baahan yahay. Marka waqtigaasna wuxuu tilmaamaa qofka inta uu shaqada uu qabtay. Marka waxaan isleeyahay weli waqti dheer ayaa noo sii dhiman, alxamdulilah rabbil caalamiin. Saasay tahayna hadda weli qayb ka mid ah noo muuqdaa, laakiin si aan ardayda u saacidno waqti dheer ayaa noo sii dhiman. Hawl badan ayaa horteena taalo, waana qayb weyn oo ka mid ah hadafkeena ardayda inaan ka rag istaagno, hana noqoto inta jaamacad u joogo hana noqoto markuu jaamacad u dhameeyo. Waa qayb weyn oo hadafkeena ka mid ah hadii ilaahay idmo. Hadda ma qorshooyinka ma ku daraysaan marka in maadaama Soomaalidu dalal badan ay wax ku barato, ardayduna meelo kala duwan ay ku sugan yihiin, inaad ka ballaarisaan Muqdisho iyo Suudaan akademiyada qaamuus oo xarumaheeda meelo kala duwan iyo waxbarashadeeda loogu tegi doono?
أهلا ومحسن تهي سي في عن برنامج قابو بشرطين أو قابو أولين أو مالك سؤال من كمينة قابو وقد دعو كارو وقد سعى كارو سيستم بودي سيني يعني وسيستم عن كوبي سكرين لي معني من السيستم وأرضي بسهلة يعشر كأصاد وأنا أماشر وكحاضر كارو مغادة هجو أما مغادة هكتو غادو ودنك هجو أما ودنك دلتي هجو بدل أنا محيوك ساري أنا بقضي صومالي أنا عشر كوبحان وأرضي بقوقة مادري لقضي سي هويو sidoo kale waddan kasta uu joogana ardaygii wuu ka soo gali karaa ardayda waddamada joogto ha noqoto maleysiya bakistan meel kasta ay joogaana way ka faa'iidaysan karaan oo waxay uga faa'iidaysan karaan qaababka aan casharada ku bixin oo ay ka mid yihiin qaab online ah iyo qaab casharadii oo duuban oo ardaygii maaha inuu ku dhammaystan imtixaan uu marayo su'aaliyo uu marayo kadibna shahaadadiisa uu soo bixiso qaab online ah waxaan aaminsanahay waana akaadimiyadii ugu horreysa oo qaab online ku shaqeynayso sistemkeedana uu dhammaystiran yahay sidoo kale waxyaabaha aad u saacida akaadimiyada waxaa ka mid ah dadkeen lagu tilmaamo dad aqoonyahan ah khubaro kala duwan leh jecelna markasta horumarka dalka keliya ay u baahnaayeen dad hal u noqdo oo u horkaca wanaagga iyo khayrka marka qaabka aan ku shaqeynayno waa qaab online ah ku sahlaya ardayda meel kasta uu joogo oo la socon kara casharada iyo barnaamijta aan bixinayno waayahay ugu dambeyn xiriirada ka waran iyo wada shaqeynta idin kala dhexeeya hay-adaha kala duwan ee waxbarashada iyo wasaaraddii waxbarashada ee iyadu gacanta ku haysay waxbarashada dalka iyo maamul goboleedyada xiriiro idin kala dhexeeya hay-adaha waxbarashada quseeya ee aad la shaqeysaan ama ka warqaba howlahan aad ardayda uga faa'iideynaysaan Soomaaliyeed ma jiraan oo aad noo sheegi karto si fiican akaadimiyada waddanka ka sii jiran tahay sidoo kale waxaa jira xiriir ballaaran oo waddanka gudihiisa aan ku leenahay iyo dibaddiisa waa mid aan hadda u soo bixinayna heshiisyada dibadda aan xoog u saarayno si waddanka hay-adihii joogay ay uga faa'iidaystaan hana noqdaan jaamacadihii ama shirkadihii ay u helaan rag khubaro ah oo ay taasna waxay keenaysaa hadhowdii ardayda inay helaan khibrado kala duwan oo caalamka ka imaaday si ay uga faa'iidaystaan khibradahaas marka xiriirro fiican way jiraan waddanka aan la leenahay waana mid hadda markasta nagu dhiirigelinaysa inaan heshiisyada iyo xiriiradeena aan sii badino si markasta aan heshiis iyo xiriir aan usoo bixino qolyaha waddanka jooga ama hay-adaha waddanka jooga si ay uga faa'iidaystaan tababaradan kuwa waddanka ka dhacaya waaye kuwa waddanka dibaddiisa aan u qorsheynaya bilaahi insha allahu marka qaabkaas waaye Dottor Cabdiraxiin adigoo fursadan ka faa'iideysanaya maxaad ardayda ku xiran Khamus Academy iyo dadka kaleeto ee waxbarashada inta dhammeeyey shaqala-aan guryaha la fadhiya uga faa'iideynaysaa ama ku biirinaysaa tahay markasta waxaan u gargaarmayaa ardayda ardaygana waxaan la soconaa inuu yahay qof dhib badan maraayo markii waxbarashada loo fiiriyo labarbar dhigo shaqooyin kale wuxuu maraa dhib aad u badan wuxuu maraa raqiis markii loo fiiriyo qof kale caadiga suuqa shaqaysana ardayda ka duwan yahay laakiin waxaan aaminsanahay ardayga ku sabra waqtigaas uu waxbarashada ku jiro in wax badan uu faa'iidayo midda kale waan dareemayaa cableyska ay dareemayaan ama ha noqoto shaqo la-aanta ha noqoto waxbarasho intii la dhameeyay aan meel kale aadayni taas in loo sabro markasta ilaahay la kaashado waxaan sidoo kale u dardaarmaa ardayda markasta xirfadaha inay kordhiyaan hadda adduunka waxaa loo sii socdo waxay tahay xirfadaha in la ziyaadiyo xirfadaha ha noqoto midda caafimaadka la xiriirto ama injineerinka ama kulliyadaha kala duwan taas waxay keenaysaa waxqabad rasmi ah sidoo kale aan fursad ka faa'iideysanayo markasta waxaan u dardaarmayaa dadka ganacsatada ama dadka waxhaayo ama waalidkeena ilaah khayraasiyo oo dadaal dheer naga soo maray in ardayga markasta laga warqabo hadduu dibadda uu joogo haddii dalka uu joogo waa qof markasta dareemayo juhdigiisa dhan ku bixinayo inuu wax barto sidoo kale hay-adaha waddanka sidoo kale aad baan ugu dhiirigelinaa waxyaabaha ay xalin doonto ayay ka mid tahay caawinta haddii ilaahay inuu yareynta shaqala-aanta waddanka ka jirto iyo sidoo kale in aan soo kordhino waxyaaba badan ardayda ay ka faa'iideysanayaan inay yaraato ardayga ku jaacad u dhameeya inuu noqdo baabo muddo haddii ilaahay aada u mahadsan tahay Dr. Cabdiraxiin Ismaaciil Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo golaha sare ee akadeemiyada qaamuus ka tirsan Escape-ka ayuu Khartoum Sudan isaga uu ku sugan igu warramayey aasaasayaasha qaamuus akadeemi ayuuna ka mid yahay aada u mahadsan tahay asaga ayaan u dambeeyey barnaamijkayagii khalad raac daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta inaga mudan hawada inaga daawanaysa caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waxaan u mahadcelinayaa barnaamijkii hawada inta uu ku jiray saaxiibadii caawinayay farsamada iyo hagayay iyo kaamirada dhammaanteen oo isku duuban dhammaanteen saaxiibyaal waxaan idinkaga tegaynaa
sidaas iyo nabadgelyo. Iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.